iyadoo lagu guda jiro 12kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maantay hay'adda Sodma waxa ay ku dhawaad 9000 oo qoysas gargaar ugu qaybisay degmada Deynile ee gobolka Banaadir qoysaska imanka gargaarkan ka faa'iideystay ayaa hore waxay ugu soo barakaceen gobolada Shabeelooyinka Bay iyo Bakool qaar ka mid ah dadkan waxa ku jira dad naafa ah iyo kuwa waayeel ah waxayna u mahadnaqeen hay'adda Sodma markii loo qaybiyay gargaarka goobta loogu qaybiyay gargaarka waxa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda Sodma Saare Cali Yuusuf iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Deynile ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Afrax halka sidoo kale uu goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Sodma Cabdi Salaan Cabdullaahi Umar agar maanta waxaan soo gaaray qamadi oo si wanaagsan oo sharaf leh nool siiyo aya waxaan dalbanahay wax un la cuno iyo waxaan dalbanahay maxaan ilaahay Allah ku barakeeyo dhar iyo waxaan dalbanahay bac ma haysan alxamdulillaah rabbil caalamiin waa bannoo soo bilowdeena noo toowada Allah idin barakeeyo hay'adda maaraynta masiibada gargaar ay loo keentay الحمد لله خير الله سيو خير الله سيو ولو قرقارت إلها قرقار له أقاسما واحدة قرقاركا أي صدمة مروى السهرة علي يوسف أي كور بحسي قرقاركا ما أنت وحن تشوغنا دق مدى الدين إلي أو عنكو قيبين إلو راشين معاونة راشين كاسو تيرادة ما أنت كفا إذي ستي أيهين سغال كون أو قويس كلواد أي كفا إذي ستين een raashinka waxay noogu yimaadeen dawladda ruushka waxaana loogu talagalay dadka inay uga faa'iideystaan maadaama lagu jiro bishii Ramadaan dabayaaqadeeda lagu jiro in ay uga faa'iideystaan afur ahaan intan kaliya taa ma aha een kumana filna baahida degmada kuma filna waxaan rajaynaynaa degmada oo baaxadeedu aan aragnay een ugu badan qaxootigi ugu badnaana ay degan yihiin 185 dadka deynila ku nool waxay u badan yihiin qaxooti ka soo qaxay magaalooyinka ay ka kooban yihiin maamul goboleedyada qoondadan waxa ay ka mid tahay qoondada gobolka Banaadir ee aan ugu talagalnay inaan siino oo 6,000 oo tan ahayd ayaa maanta degmada Deynile nasiib waxay u heshay qaybtii ay ku lahayd gobolka Banaadir inaan ku wareejino dhinac kale gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Deynile Cali Cabdi Afrax ayaa u mahadceliyay hay'adda Sodma isagoo xusay in gargaarkan dadkii ugu mudnaa imanka la gaarsiiyay waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Sodma maanta deeq raashin meeshaan nagu soo gaarsiisay waxa waaye baahida degmada Deynile iyo qaxootiga joogo aad iyo aad u kala fog yihiin hay'addu waxay soo gaarsiisay 9,000 qoys ku dhawaad waxaa degan degmada Deynile shabeelooyinka labada shabeel ee dadkii ka soo qaxay ilaa iyo jubooyinka waxaa degan ku dhawaad 80,000 oo qoys oo barakacayaal ah waana dareemaysiin tirada maanta la qaybiyay inay tahay tiro aad iyo aad u kooban ayna bilaaw u tahay oo keliyata marka hay'aduna aad iyo aad ay nolosha shaqaysaa waana ugu mahadcelinaynaa garab istaagga markasta ay noo samayso dadkuna waxa waaye aad iyo aad maanta uga faa'iideysteen iyadoo bil Ramadaan lagu jiro waxaan kaloo aad iyo aad uga codsanaynaa hay'adda Sodma inay nagu soo noqoto aysan intaan nooga ekaanin waxaan ka codsanaynaa inay marar badan nagu soo noqdaan waxaad dareemaysiin 80,000 marka la leeyahay waxa waaye ka badanaa ku nool oo qoysas oo barakacyaala qaar badanaysa gaarin kuwa kaleta inay mar kale ka faa'iideystaan hay'adduna waxaan jecelnahay inaysan na moogaanin Cabdi Fataax Maxamed Cusmaan شبل تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سوية هاي 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سعدان رسيفر اي كجران انك بدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او كهذا البلاشة